ruux baa guulooyin keeno galabtan dhex jooga waxa sameeyay cilmiga waxaan ku sigisiiyey macaana mulgaarku waa maasha allah gobolkayga maanta oo him baa iga waxaan ka maqanahay lixdan iyo kun sano ayaa ka maqnay anoo lix sano jiran maantaan ku soo aray marka waxaan rabaa xataa gurgi aan ku soo qoray ciidda aan ku ciyaari jiray iyo inaan saas aan ku soo baarbaaraan marka maasha allah dad isku biimaashda wey waxaysa bootaa gurigiisa shaxda ayay halkaas ku wada cayaari jireen dad iska wada warhaya oo odayaal is wada jecel bay ahaayeen wax yar magaalada haduu ka dhacay daqiiqadii baa lagu xallin jiray marka haddii ay diidaan inay sidii hore u soo celiyaan nabaddii ka dhexayn jirta labada meelood barxale iyo garsoor hadday nabaddii diidaan anugu gaalkacyo dhan ba waa iska masaxaya inaan ku dhashay burundi baan ku dhashaan